وزارة وحبرشة تعلن تسريع بنتلان هي مجلة عبران هي قبل كسنة جوحي كوكا بتاي برنامج كرلو قاضي تاين تو وحبرشة أساسية هي بنتلان سدو كلا وح كل انكاسو لو جه لقاب كي لو تاين لها وحبرشة دين عاشا مع عدم ما خير وكتار لمجلة عبران حسن اسمعنا دن دقي رأي وربحين دن قصود رأي مجلة داس شركن أو كدعي حرون تاين مع عدم ما خير يدق مضى عبران أي وح السوق من قابسي وزارة وحبرشة شركة يا واحد يرد لغو سيارة يا سيدي لو تيين لها وحبرشة أساسية يا سيدي جامعة ماخر لو هرمارين لها عقبضها يستنى ميشا لوغا ساري لها وعنا شركة كسو قيب غالي مامولا ياشا دوكسية دا سرعي قبلة دا سناك يهيلان مامول كجامعة ماخر أقو يانو إساقا كلا يميد قبلة دا دالكا يو قربها حلي بان عال دهار وكسو عدي بارلمان كدورة دا بودلان مامول كقبل كسناك يو كنتك مدبران وعنا شركة فري وسيركة وسارة وحبرشة دولدة بودلان عبد الله محمد حسن لما قرر وكمي ذا مركي يعني هول كتشامة عدبا شرار كوكا برناي أبن ديسكشن ها دادكو أيو حسوي دين يين تن ما انت يسوع لسي هل كان يكين تايا عم وياد ناي ما مولاياش ان الدوكسية دا سارة يرين كينا قويان كا هل كان شوغا لبا وچه داي حمبار سانتا هداينو اچن داياش اسكوبا دينو آد وغيون مينو لبا دا وچه داي حمبار سانتا يوحوي كو إن أنتينا وحبرشدة أساسية منطقة كشرتة كدب مركي أن الدراسة كسمينا امتحان كي شهادة ها سنة كان بطلان أي قاعدة كاسو أنا جوان جوب شو وها أركض النوع الصوب حري وحي نقطي إن أن قبل كني ما أدنو أو أن أرين تاس إن لطيئة وحبرشدة أساسية أن غيرنا ما ملاياشة إيوه ماخر يونيفرسيتي in aynu boardka ka jafno maakhir university in aynu ka talino ayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo halka ay hadda taagan tahay meel ka fog inaan gaarsino waxa ay muuqatay magacyadeena iyo qualification kiin hadda aan sheegteen iyo maamulayaasha oo aanu saaka is soo aragnay cid ka baxsan oo arinta wax ka qaban kareysa oo kale inaan jirin maanta maakhir university miiska ino saarmi doonta cida la rabo inay wax ka bedesho oo ay aragti saliima oo lagu meesha wax laga qabto haysana waa inaga waa inteen halka fadhida iyo in inaga la mid ah oo inaga maqan jaamacadda sida ogsoon tihiin isku tashiga ku bilaabatay isku tashigaana wuxuu dhalay in dawladda iyo shacabka ay maanta heerkaas u gaarto maantana diyaar waxa loo yahay insha Allah in systemka noqdo system functional ah shaqeeya jaamacad lagu soo hirdaa hirto ay noqoto jaamacadda maakhir cid kale oo isugaysa ma jirto waxayna isugaysa waa inaga annaga la rabaa inaynu maskaxdeena iyo aqoonteena iyo maalkeena ku dhaqaajino waxa halkaynu u fadhinaana waxa weeye sideynu maskaxdeena uga keen lahayn qorshihii aan ku dhaqaajin lahayn anagu kulli diyaar baan u nahay dhinacayaga hadaan aad idinku sii sharxo anagu xildhibaanka sokow waxaan ahay xogeyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka wasiirka meelo badan baan shaqo isugu nimi ina ayaga diyaar baan u nahay wasiirkana aad baan u wada soconaa markay idinka waxa la idin ka rajaynayaa qoladin halka fadhida maanta aqoonyahanka inaad samaysaan qorshihii jaamacadda ku dhaqaaqi lahayd waxaan aqoonyahanka maanta fadhiya ka codsanayna maamulkayaga waxa noo ballana inaannu maamulka hirgelino wax kasta oo uu ku kacay waa garanaysaan muhiimadda ay dawladnimadu leedahay sida darteed inaan nagu taageertaan codkiina afkiina adinkiina inay dawladnimadu hirgasho qof kastaaba halkii uu hayay ee gaarka uu hayay isagoo aan shakhsi ataag iyo dhalil gaar aan sameeyneyn inuu si qurux badan oo aqoon ku dheehan tahay oo waayo aragnimo ka buuxdo oo aqli saliimi uu ka talinayo inaynu maanta halka kaga talino weeyo qorshaha in isugu nimi waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhalinyarada runtii u soo tarxiyooto waqtigooda u soo huray waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dhalinyarada jaamacadda maakhir u dhabar adeegay inay macallimiin ka noqdaan oo u joogay iyadoo aanu dareemayno duruufaha iyo waayaha ku hareereysan inaynu waqtiga yar iyo markaynu raano jaamacadda ka taliya inaynu isu miisaano si aynu waxaan hawshan u jajabin lahayn haddeen inaanu xitaa mid kaliya ama labo baynu qabanaynaa laakiin natiijo uu la gaaro aanan u arko wasiirka waxbarashada noo tilmaamay shirkan waa bilow ma aha maanta in waxu natiijada jaamacadda wixii caqabada jira oo dhan aynu maanta xalinayno
marka waa bilow la rabo sida marka hore sheegay inaan u joogsan oo hakadna gelin marka jaamacadda maakhir inaan leenahay inaan u dhaarano waxaan ka yar oo u baahan tahay ma jirto waxa weey tacliinta sare waxa loo jahayay in jaamacadaha la nidaamiyo in jaamacadaha wixii dibadda ka maqan loo doono wixii gudaha ka jirana loo hagaajiyo taas bar markaa waxa weey hadii aadan ka dhigan waxaan kala qabaneyna diyaarna hawshaas waa u nahay xasan ismaan adan xasan dhigiri tv ga yidhaahdo dowladda Puntland baran